بش أو كنت شنو وأعرف هذي مفهنتي أعرف هذا أو شغب بدن مركل كي بل أو كنت شنو هذا واحد في عشرة جوازي بلاه كلام تو كل لعب صغير أو شغب متى على سوق وإبر قد الواجرة إلهي بروقك كان أرو أنت هروك الرئيسي عمر دو سديت بقول بقول طبعا ولا بات الله بله خالي وسام محمد إن حليدة كل أي كقلسين حليدة إن أضحيدة هذه قالوا قلت هاي ما دام واجبات بدل نقدنا هاي سنة كورة حولها قبل الله دحوا سومالي وها هي نبار لكن سنة كان كوفر إلا وغوي سومالي أفر تدقس آرم واي نفو عاتي سنة كنا عشوين قرى أيا كهرسن ورشدة مالي تكوباد إبنا سبد عيد الأضحى هل كان أنكو سوغانا هاي وسوق أريغا لغو إيبيو دقمدا ديني لأي قبل كبنادر boqolal dadweyne ayaa halkan u soo iibsasa tagay si ay u iibsadaan xoolahi ay ciida udhiyada uga qayb qaadan lahayn waxaanu halkan kula kulanay ganacsatada halkan xoolaha keenta kana si iibisa dadka iyagoo sheegay in isbeddel dhanka dhaqaalaha ama iibinta uu jiro si fiican ayaa loogu diyaar garoobay baycun waa socdaa si wanaagsan u socdaa 120 140 boqol ayaa la kala siisana si hore aad ugu kacsan yahay marka loo eego sanadkii hore ee ciidda carafa dadka sidee u soo jireen sanadkan bal ku fiiri ciidda hore iyo ciiddan ciidda hore ayaa sanadkan hoos u dhacaya jira wadanka dhaqaale la'aan ayaa ka jirta ogaa beec waa hooseeya sanadkan wali oo ma bilaaban shaqadii wiilay is bilaaban baan filayaa annagu gobol baan ka keenay xoolaha xamar baan keenay ilaah baa mahad u shukriye waqtigii laba gaarina waa dhiman yahay falitaankana waxaad moodaa inuu sanma taqaanaa ciidan ay ka hooseysa ciidii hore waa qayb ay sidaad la socotay abaara ayaa dalka ka jiray roob la'aan ayaa jirtay barwaaqo weeye gobollada ka nimid xoolaha waa barwaaqaysan yihiin sanadkii hore way ka fiican yihiin waana ka macaan yihiin waana ka buuray oo ka cadiisan yihiin beddel waa jiraa ilaahay barwaaqo keeno arigu inta hore waa ka raqaysan yihiin cumar dhowa 80 boqol 120 maxaa keenay isbeddelkaas isbeddelkaas wadanka barwaaqa ya wadanka barwaaqa lacagto magacisi sanadkan barwaaqo meel walba xoolo inaan caato ahaayeen neefka birimada lacagtiisa $200 ilaa $300 waay neefka ku xaga ilaa boqol ilaa $300 u dhexeeyaan arigu idaha sii qaalisan marka aad inuu barwaaqaysiin waa kuwanaha sanadkii hore xoolaha gobollada dhexe ee soomaaliya waxay ahaayeen abaar laakiin sanadkan koonfur ilaa waqooyi soomaaliya afarteeda gees aaran waay neef u caatay sanadkana kanoo kale $200 ilaa $300 waay kan ugu yar boqol ilaa $120 marka dadka sidee bay iibsanayaan sanadkan diyaar hadda diyaar garowga lagu jiraa iidda hore ariga inuu yareeyo umalaysaa laakiin caato ah laakiin iiddan hadda dadka si gaalleyda la yiraahdo oo ariga si gato gidisleyda ah wax si gadanaya muraadka waxaa la sugaa 8 ilaa 9 sidoo kale waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadka halkan u soo iibsasho tagay si ay u iibsadaan xoolaha wallaahi suuqa waxa waa horta qiimuhu maalinba waa si sanad walba iyo maalin walba way kala duwan tahay kolle haddaan socdaa weli suuqa ma gelin laakiin waxaan rajaynaa insha allah wixii aan rabay inaan helo bal sanadka hore ka warran maadaama halkan aad imaaday xoolana aad ka iibsatay xaalaha balaha qaali waa san waxaa moodaa in xiliyada kale ay ka qalisiin xiliyada udhiyada aad iyo qaali ugu tahay maadaama waajibaad badan la gudanayo marka insha allah waxaan rajaynaa qeyr inaan kala kulmo hadda leedahay ganacsatada xoolaha iibisa waa ka faa'iideystaan xilligan si fiican faa'iido way leedahay sababtoo ah xoolaha markaad gobollada afti fiiriso ama lagaaga sheekeeyo lacagta lagu iibiyo iyo lacagta inta wax farq weyna u dhexeeya marka waxa waaye annaga laakiin meeshaan joognaan ku xukumanahay xamaran joognaa rex xamaran nahay wix naga soo horbaxo waa ku qasbanaa inaan ku iibsano sidoo kale telefishinka CBA ayaa la kulmay mid ka mid ah dadka qala xoolaha waxaana uu sheegay in fursad weyn ay tahay marka la gaaro munaasabadaha ciidul adxa waxaana uu sheegay in qiimo dhaqaale ay ka helaan marka loo eego maalmaha kale ee caadiga ah ee xoolaha la qalo bisha oo ku tashana waa aarafadii ma fahantay aarafada ugu shaqo badan marka halkii bil oo ku tashanaysa hadda wax fiican sheega weysi bilaha kale inta waa iska lacab saqiir oo shaqo ma taalo suuq waa ibir oo neefka $5 aan ku qalnaa bilaha kale inta $4 laakiin bisha aarafo 20-25 aan u yar aan ku qalnaa haa fursadda ku jirta maxay fursadda ku jirta waa halkii maalin oo jaaniska oo ka faa'iideysanayni oo qalaysaan u nahay halkii maalin oo jaaniska oo ka faa'iideysanayni waa wallaahi qalaayga waxaa moodaa in xiliyada udhiyada ay ka adigeen xiliyada kale sababta marka kale waa iyaga baa laga yaabaa inay ku soo daba ordaan
لكن ما أنت وحيدة كات قينة حتى تلافك من كه قبلنا وقوة أتجينا صوت من حتى وك سعر بركاس والعقد هذا بدنا قيمنا أنا أذك وجهك عمل هل كاس ما لين فيرنان لكن محندي لاي اليوم ما لينك سوى كلفي عن تا اليوم يا القيمين كل يوم قف كتاجن حل قيمة عبد القادر محمد CBA سوق حولها دك ماذا ديني له مقدشو